السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي ما بدن كلنا تي وناسن كنا سوى دواعي برنامج كنا بكو سبس كما جنا عسى قفلان تو كذا هذا السوق الأود أطور ياشة وحان ديرت سعر دونا قيب تل بعد أود أطور ياشة السوق المركل في شيء أتري شو إنك أنتي ود حس سجاشن كلا سجاشن سجالكي وحان قيب تور برنامج كنا كذا سوى هذا السجاشن كلا سجاشن أفرتي سدح هذا أطور دبعا وأود بدنا بولوود كأي سوق لسدح هذا ترشو وأود بدنا بولوود كسنة كستين ديرت سعرنا برمل كم حان بقى دونا laga bilaabo 1999kii 1993 waa uu dabnaa kadibna waxaan siin doonaa fahanka guud ee ku aadan 10 sano fanka hindiya ka talinaya fadlan daawada diyaatay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media subscribe sar like share comment ka marno sidoo kale tan hadii uu kugu cusub yahay muqaalkan fadlan soo daawo muqaalkii ka horeeyay kaga hadlaynay xogtan xogta ku saabsan bal markoo waan ku bilaabnay sanadkii 1995tii iyo 3 October Bollywood kugu awood badnaayeen waxa kaalinta kuwaad ku jira Shahrukh Khan cirka sare galay kadib markuu la imaaday Dulwala Dulhan la jaayinge oo all time blockbuster noqday Karan Arjun blockbuster noqday iyo Ram Janu asigana hiid noqday wuxuuna hees 885 dibcood waxa kaalinta labaad ku jira Govindo la imaaday Koli number 1 oo super hiid weyn noqday wuxuuna hees 785 dibcood saddexaad waxa ku jira Akshay Kumar أول إمادة سبسبد قلادي واسقان هيد نقضي وحونا يستدوى بقلاتن دبعود شاروقا لما قاري كريم وحول إمادة أول تان بلاك باستر تاريخي دلوالة دلهان لجاين جي كاسو وعدر اللي حال لنجي وحو كسي كبكارن أرجون بلاك باستر أهاي إي رام جانو هيد نقضي هالك قوفين دا أسقان هالك يوسر يسي قاري كديمركي كوري نمبر وان هيد ديكو قبصدي أكشيكو مانا صف كورو اسقان ما داما سبسبد قلادي هيد وان نقضي وحينا كردغان تي كومار إنو سو قاري كالين سدحا يعني عكال مركي لفيرنين كي أمر قانا صنو لا سغاشن كي لا سغاشن إشان تي ساحادو كمقنا لكن وقدم بينتي وحول إمادي blockbuster win oo rangila blockbuster noqday intii u dhaxay 90kii ilaa 95kii amarkan wax blockbuster ma uusan sameeyin dil ugu dambeeyay dabcan oo 90kii blockbuster noqday kadib wuxuu ku soo laabtay rangila oo blockbuster win noqday top 4 ka ayuu soo gaaray safka horan imaaday bal markana dilad saarna 96kii iyo maxaa ka dhacay fanka hindiya waxa safka hore ku jira Shahrukh Khan oo la imaaday filmki army oo ugu guuleystay 96 sanaduna Shahrukh Khan ma aysan wehen laakiin dibci hore u heystay oo dabcan safka hore ku ilaashay wuxuuna lahaa 885 dibcood waxa kaalinta labaad ku jira Akshay Kumar oo la imaaday qilaadiyonka qilaadi oo asigana super hit u noqday wuxuuna heystay 745 dibcood Amir Khan halkii ugu sareeyay soo gaaray wuxuu la imaaday Raja Hindustani oo all time blockbuster u noqday dibciisana way soo kabceen wuxuuna imaaday 715 dibcood daawadayaashka wada sanadkaas markii la fiiriyay Akshay Kumar wuxuu dhiwacdan caadi ah sababtoo qilaadiyonka qilaadi waa filmki ugu bilaabashada wanaagsanay sidoo kale wuxuu noqday super hit ween Govinda wuxuu istaagay daawadayaashka mad kaalinta afraad u dhac inkastoo filmkiisi Sajan Jalsa suraal u noqday super hit ween haddana kaalin afraad u dhac sababtoo waxa saddexaad kale wareeg Amir Khan oo dabcan gaaray maqaamkiisa ugu sarreeya maadaama dabcan filmkii Raja Hindustani uu noqdo all time blockbuster waxa kaalin shanaad imaaday ninkii Sunny Deol ahay oo Surgal Cali Rugcadaagi uu soo laabtay sababtoo waxaan ognahay dabcan 93 wixii ka dambeeyay 94-95 Sunny Deol oo sudac weyn u sameeyay laak 96 soo laabtay wuxuuna la imaaday Jeet iyo Gatak oo labada super hit noqdeen halka SRK kaalinta koodu ku jiray laak sanadkaas SRK waa la ruxay oo dibcihii hore uu la imaaday 94-95 ayuu isku celiyay bal markaana fiirna 97-dii yaa hoggaaminayay Shahrukh Khan hoggaaminayay booskii si adag u ilaashay sababtoo ah Dilto Bangale wuxuu u noqday blockbuster ween Bardes wuxuu u noqday super hit ween Yes Boss wuxuu u noqday hit dibcihiisana kore u kacay waxay gaareen 806 dibcood ayay gaareen Sunny Deol kaalinta labaad imaaday sababtoo wuxuu la imaaday Border oo all time blockbuster noqday soo kale ahaa filmka lacagaha ugu badan soo celiyay 97-kii iyo CD oo asagana super hit ween noqday dhinaca kale markii la fiiriyo Sunny Deol wuxuu heystay 775 dibcood uu heystay halka dabcan Govinda uu saddexaad xirto wuxuuna la imaaday Hero number 1 iyo Diwana Mastana oo labadaba guule lixaad la gaaran hits ahayna super hits ugu jireen 730 dibcood uu heystay daawadayaash qana bada Shahrukh Khan looma geli karin sababtoo waxa uu diwaan gashan shan film isku xigta guule lixaad la u gaareen weli markii la fiiriyo 97 waa sanad u gaaray dhinaca kale Sunny Deol asagana markii la fiiriyo wuxuu galay cirka sare sababtoo wuxuu isku xijiyay afar film guule lixaad la gaareen soo kale tan Sunny Deol labada sano ugu dambeysa dabcan waa 96-97 top league ayuu gaaray ma safka ugu sareeya hadii uusan Shahrukh Khan ahaan lahayn asiga kaalinta koowaad heysan lahay dhinaca kale aan ku celiyo dhinaca kale SRK xitaa waxa uu guuleystay filmkii Koyla oo dabcan hoggaamiyay ka inkastoo heerkii laga filay uusan gaarin maadaama Koyla uu noqday average Amir Khan wuxuu la imaaday asagana filmkii Ishqi oo super hit uu noqday wuxuu u dhacay kaalinta afraad halka dabcan Ajay Devgan uu soo laabtay maadaama Ishqi asagana super hit uu noqday sidoo kale Ajay Devgan wuxuu joogay top 6 ka laakiin ninkii Akshay Kumar gadaal u dhacay sida muuqato maadaama dabcan 96 kadib Akshay Kumar uu soo laaban way dhinaca kale Sunil Shetty wuxuu soo gaaray top 7 ka markii laga cabir qaato in 97 sanad wanaagsan u ahaa sababtoo ah filmkii Bay oo kaligiis hoggaamiyay ka wuxuu u noqday sami hit film guuleystay Border uu door muhiim ah ku lahaa wuxuu u noqday all time blockbuster iyo sidoo kale aflaan kale u guuleystay marka 97 kii waa sanad kale oo dabcan Sunil Shetty sigana soo raagay celiye oo top league ku soo laabtay
bal markii aan fiirino 98 maxaa dhacay shaaruqana iskala kaabaha kaalinta kuwa sababta kuji ku joogtay oo la imaaday wuxuuna noqday all time blockbuster 807 dhibcood uu gaaray SRK waxa la isku dilaa waxay tahay consistent level guushaada ma joogteen kartaa SRK waxa muuqatay 92 markuu saaxada soo koray ilaa iyo dabcan 10 sano ka dhamaanay wuxuu ahaa dabcan consistent win ayuu waday guushiisa joogtay ahayd waxa kaalinta labaad imaado soo laabash cajaaib badan samay 98 Salman Khan ah maadaama uu la imaaday aflaam badan oo guul leh aad la gaarin waxa kamid biyarkiya tu darnikiya super hit uu noqday bandana uu guuleystay jab biyarki soota uu guuleystay iyo filim kale Salman Khan wuxuu dhibciisa gaareen 750 dhibcood sidoo kale la ogaaday Salman Khan 97 wuxuu noqday big star weyn noqday ama super star weyn sababtoo ah filimkii Jadwa oo labada door uu ku matalay ayaa wuxuu u noqday super hit weyn dhinaca kale Amir Khan Sorgal Cali wuxuu dabcan soo gaaray kaalin saddexaad wuxuuna la imaaday filimkii Gulaam 740 dhibcood gaar waxa la dhahaa daawadaash qabay markii la soo gaaray 98-98 ilaa dabcan laga soo gaaray waqtigan la joogo saddexda qaanis lagama waayo safka hore waana dabcan sababtay u noqdeen kuwa fanka hindi ku waaran Amir Khan kaartu la imaaday sanad kasta heedkiisu la imaanay wuxuuna diiday mar kale inuu ku laabto mugdigu u galay intii u dhaxeysay 98 ilaa 95 maadaama Gulaam Heed uu noqday sida guud marka 98 waa sanad kale Shahrukh Khan uu heystay Salman Khan uu soo raga celiyay Amir Khan uu diiday top 3 inuu ka baxo sanadon la top 3 uu ka baxay markii laga cabir qaato guuldarrooyinka uu la kulmay bal markaana soo qaadan 99 sanadkii ugu dambeeyay ee dabcan ku soo gabagabeeyay 19 ka sano waxa kaalinta kuwaad ku jira Shahrukh Khan inkastoo 99 uu la imaaday hal filim oo kaliya Baadshaah oo uu noqday filim guuleystay 865 dhibcood SRK heystay kaalinta labaad waxa ku jira Salman Khan oo halis badan ku hayay SRK sababta wuxuu la imaaday 4 filim oo guul leh aad la gaareen Hamza Saaseen blockbuster noqday baby number 1 super hit ah Hamdulka Dulka Sanamo asigana dabcan hit noqday iyo filim kale oo la imaaday wuxuuna heystay 785 dhibcood Salman Khan wuxuu gaaray halkii ugu sareeyay Ajay Devgan sanadkan soo laabta asigana dabcan wuxuu noqday superstarkii Sorgal Cali sababta Hamdulka Dulka Sanamo wuxuu noqday hit ka jaadaaga hit uu noqday hoggaamiye biyarka jeedna wuxuu noqday film guuleystay 740 dhibcood ee Ajay Devgan Amir Khan kaalinta afraad u dhacay maadaama daawadaash qabada filmkii Sarfaroosh asigana hit uu noqday dhinaca kale markii la fiiriyo daawadaash qabadan 99 waxa la dhahaa waa sanadkii Salman Khan fanki hindi cirka uu galay hadii uusan SRK joogi lahayn asiga kaalinta kuwad qaadan lahay Ajayna wuxuu la imaaday wacdar heer sare ah 10 ka sano markii wuxuu ku dhamaaday daawadaash qiimaha badan saddexda qaan oo soo taagan oo safka hore la wareegan iyo Ajay Devgan ku dhex jiro halka dabcan sanadol iyo Govind waqtigooda uu sii dhamaanayay Akshay Kumar guuldarra ka badatay Sunil Shetty lamid oo guuldarrooyinka ka batay markii afartan atooro ayaa isku heystay maqaanka fanka hindiya Shahrukh Khan loo dhawaan karin Salman Khan soo kacay Amir Khan guushiisa joogtay iyo Ajay oo Sorgal Cali markii aan fariin sida guud 98 ilaa 99 atooriyaasha dhibcaha helen iyo sida dabcan loo kala sareeyay daawadayaasha qiimaha badan 90 ilaa 99 sanadol 10 ka sano uu taagnaa 10 years uu heystay Star Power wuxuuna la imaaday dhibcaha guud markii la isugu dardaro 7,216 dhibcood oo sanadol helay average markii la sameeyay markii 10 ka sano uu fanka ku jiray ee dhibcaha uu la imaaday markii average loo sameeyay waxay ku fariisan celcelis ahaan sanad kasta inuu dabcan sanadol helayo 7,216 dhibcood waxaa dabcan kaalinta labaad ku jira Shahrukh Khan oo asigana Star Power kiis 7 sano ku xeen daawanay sababtoo SRK laga bilaabo daawadaash qiimo badan 92 ilaa 99 Star Power kiis lahay wixii ka horeeyay 10 ka sano 3 sano Shahrukh Khan ka maqan waxaa ka maqan 91 iyo soo kala 90 iyo 92 dabcan awood markaas uu yeeshay marka Shahrukh Khan 7 sano Star Power lahay 7 sano wuxuu aroorsaday 5,816 sidaas oo kaalinta labaad ku galay balse markii la dhaw average loo sameeyo celcelis ahaan Shahrukh Khan dabcan intuu la imaaday dhibcaha uu la imaaday markii la isku qaybiyo 7 sano oo fanka hindi 10 ka sano kulahay waxay ka dhigantay sanad kasta SRK wuxuu la imaanay 837 dhibcood la imaanay marka hadii la average hal la sameeyo sanad dol Shahrukh Khan waxa qatarsan Shahrukh Khan oo 837 dhibcood sanad kasta la imaanay celcelis ahaan balse waxaa lagu dilaya 10 ka sano oo sanad dol awood ka lahay taas ka inta marka sanad dol inuu kaalinta ku wad galo oo dabcan loo aqoonsado 98 ilaa 99 inuu yahay atawraha fanka hindi waa awood badnaa inkastoo farac dhale uu kaga baxsaday Shahrukh Khan kaalin saddexaad waxa ku jira Govind oo asagana 8 sano Star Power la sababta Govind 92 shaala awr shabna markuu sameeyay cirka galay 8 sano wuxuu la imaaday 5,618 dhibcood average ahaan markii loo soo celiyo sanad sanadkiina 710 dhibcood oo Govind helay 8 sano afaraad waxaa soo galay Akshay Kumar oo 6 sano Akshay Kumar dabcan Star Power lahaa 94 ilaa 99 Star Power lahaa wuxuuna la imaaday 4,515 dhibcood average markii loo sameeyo sanadku wuxuu ku safray sane 692.5 dhibcood inuu helay sanad kasto kaalin sanad waxaa soo galay Ajay Devgan oo asagana dabcan 8 sano Star Power lahaa awoodiisa 5,500 dhibcood la imaaday
daawadayaasha qiimaha badan celcelis ahaan markii average laga sameeyay 687.5 ay ku soo fariisanaysaa. Dhinaca kale Amitabh Bachchan kaalinta lixaad soo galayo 10 san star power Amitabh Bachchan lahaa, laakiin qaybihii dambe markii la soo gaaray Amitabh Bachchan meesha uu ka baxayo, laakiin dhibco aroosada waxay gaarayaan 6615 dhibcood markii average loo sameeyay waxay noqonayaan 616.15 ayuu sanad kasta helay. Todobaad waxaa soo galay Salman Khan oo 9 san star power lahaa 5900 dhibcood uu helay, 616 ayaa noqonaysa average ahaan sanad kasta dhibcaha uu helay. Sideedaad waxaa ku jira Amir Khan oo 10 sano star power lahaa 6585 dhibcood uu helay, average markii loo sameeyay sanad kasta dhibciisa waxay ku safariisanayaan 618 iyo bar inuu sanad kasta helay. Sagaalaad waxaa ku jira Sanday Dude oo asagana 10 sano star power lahaa 6325 dhibcood uu helay, markii average loo sameeyayna 632 ku safariisan, laakiin sandayda ogaada cilada badan ay kan soo qabseen 93 asagoo awood soo cir kale maray ayaa la xiray. Waxaa la soo daayay 96 shaqada bilaa markaa sandaydu 10 sano star power uu lahaa, laakiin waxaa la dhigi karaa 3 sano ka maqan oo ninka meesha hadda uu joogo in badan uu ka sara mari lahaa. Kaalin tobanaad waxaa soo galay Anil Kapoor oo asagana 10 sano star power lahaa 6320 dhibcood la imaaday, sidoo kale cilis ahaan sanadku wuxuu ku soo fariisanay 632 dhibcood. Waxaa ku xigan kadib Sunil Shetty iyo Jake Ashraf markii average loo sameeyay. Waxaa ku soo xigay markaa Sunil Shetty oo asagana 6 sano star power lahaa oo dhibciisa 5500 gaarayaan, average ahaan markii la fiiriyo 5500 dhibcood ayuu helaa sanad kasta. Waxaa ku soo xigay Jake Ashraf oo 12-aad galay oo asagana 10 sano star power lahaa oo 5480 dhibcood helay, average ahaan wuxuu helay 5480 dhibcood. Marka 90 ilaa 99 sidaas lagu kala baxay sanad dollar kaalinta koowaad la wareegay, laakiin farac idil kaga baxsaday Shahruukhan. Marka aan soo qaadano dhanka atrishooyinkan fiirin doonaa ee star power kooda sidoo ah daawadaash qiimaha badan ayagana qabya naga ee sababta waxaan ku ekeynaa 90 ilaa 94 kuwaan dhammaystirina waxaan ka qabannaa 95 ilaa iyo dabcan 99 iyo atrishooyinka sida xaalkoodu ahay. Markii aan fiirinay daawadaash qiimaha 95 kaalinta koowaad waxaa ku jirtay Madura Dix sida caadiga ah, waxay la imaaday filimkii Raja oo blockbuster weyn noqday, waana filimkii lagu soo caanbixiyay Sanjay Kapoor. Kaalinta labaad waxaa ku jirtay Joohi Jawla oo la imaaday Ramjaan oo hiid noqday iyo Najayas oo asagana filim guuleystay. Halka saddexaad ay ku jirtay Kajal oo cirka sare gashay sababtoo ah Dulwana Dulhaan la jaayenge ayaa wuxuu u noqday all time blockbuster. Karan Arjun wuxuu u noqday blockbuster. Kaalinta afraad waxaa ku jirtay Karisma Kapoor oo aadana la imaaday Colleen number 1 oo dabcan noqday super hiid weyn, laakiin sanadkaas waa sanad ee muuqatay Kajal inay fanka Hindiga si waaliya ku qabsatay sababtoo ah laba filim waxay la imaaday guulo lixaad la gaareen. 96 markii aan fiirino sidii la filayay kaalinta koowaad waxaa la wareegtay Karisma Kapoor sababtoo ah waxay la imaaday Raja Hindustani all time blockbuster ahay, Sajan Jalal Sasural noqday super hiid, sidoo kale Jeet oo noqday super hiid, Krishna oo noqday film guuleysta samihiid ah, iyo Ajay oo noqday film guuleysta waxayna la imaaday in ka badan 580 dhibcood heshay. Maduri Dixie ku jirtay kaalinta labaad. Maduri Dixie 96 filimada la imaaday ku guuldareysteen, laakiin wuxuu ku badbaadisay awooddii hore u lahayd oo 570 dhibcood heysatay. Halka dabcan kaalinta saddexaad ay ku jirtay Joohi Jawla oo la imaaday filimkeedii guuleysta Lover waxayna heysatay 560 dhibcood. Markii aan fiirinay 97 kaalinta koowaad waxaa ku jirtay Karisma Kapoor oo dabcan hoggaanka la wareegtay Maduri 96 kaalinta koowaad ku jirtay 97 way ku ceshatay, waxayna la imaaday Dilto Baagale oo blockbuster weyn ahay. Halka dabcan hero number 1 Jidwaa ay u noqdeen super hit waxayna heysatay 625 dhibcood. Kaalinta labaad waxaa ku jirtay Joohi Jawla oo sanad qurux badan qaadatay sababtoo ah ishqi super hit u noqday Yes Boss iyo sidoo kale Diwaana Mastaan waxay u noqdeen filimo hit ah, halka Master Mrs Khilaad asagana u noqday film guuleystay waxayna heysatay 600 dhibcood. Dhinaca kale Maduri Dixie Dilto Baagale wuxuu u noqday blockbuster 575 dhibcood heystay, laakiin awooddii la yaqaanay superstarnimada waxaa la wareegtay Karisma Kapoor maadaama ay la imaaday filimo guulo lixaad la gaareen. Karisma Kapoor lama dhawaankan sanadkaas afar filmna waxay u gaareen guulo lixaad leh, waxayna gaartay maqaamkii ugu sarreeya daawadayaasha qiimaha badan. Dhinaca kale markii la fiiriyo Maduri Dixie ayadana saaxadii banaysay. Ugu dambeyntii Sridevi Sorgaci 97 waxay la imaaday filimkii Judaai oo u noqday dabcan film super hit ah, inkastoo dabcan Sridevi markaas awooddeeda ay sii luntay. Kaajal kaalinta afraad ee joogtay waxayna la imaaday Ishqi iyo sidoo kale filimkii Gubta, labo filmna waxay la imaaday super hit waaweyn ah oo guulo lixaad la gaareen. Bal markaana soo qaadan 98-kii kaalinta koowaad waxaa ku jirtay Karisma Kapoor, inkastoo dabcan wax filan aysan la imaanin, haddana booska koowaad waa laga qaaday, waa dhibcihii hore u haysatay. Wadarta guudna waxay haystay 630 dhibcood. Waxaa labaad ku jirtay Kajal oo kaalinta koowaad laga celin karin, waxay la imaaday Kujikuji oo tahay all time blockbuster ahay, Biyaarta Hoona Hii Tahay iyo Biyaarkiya Tudarnakiya oo labada super hit weyn noqdeen, waxayna haystay 620 dhibcood oo dabcan 10 dhibcood kaliya Karisma Kapoor dheereed. Sidoo kale tan kaalinta saddexaad waxaa ku jirtay Joohi Jawla oo 570 dhibcood haysatay, inkastoo
kasta wax guul aysan la imaanin sanadkaas waxa xusid mudan daawadayaasha qiimaha badan raani mukur jaa waxa noqotay xidig weyn sababta ay ku jiko jootaa iyo gulaam ayaa dabcan ku soo gashay fanka hindiya oo awood la xadlay ku yaraatay waxa noqotay xidig weyn noqotay 99 kii markii aan fernand sanadkii ugu dambeeyay 17 sano sida caadi krisma ka boola hoggaaminaysa laakiin waxa sameeyay hoggaamina hore loo arkin dibciye ugu sareen way gaartay 650 dibcood ay gaartay sababtoo ah hamsa saasayn wuxuu u noqday blockbuster biwi number 1 wuxuu u noqday super heat sidoo kale hasina mana jayangi wuxuu u noqday heat janwarna wuxuu u noqday semi heat marka krisma ka boola lama dhawaan karin waxayna sameeyay waxaan atrishooyinka lagu arkin sababtoo ah sanad kasta markay krisma ka boola joogtaba 4 film ilaa 5 film ayaa guulo la xadlay u gaaray marka waxay sameeyay waxa dhaafay guulada markii la fiiriyay kaajala ku xigto kaalinta labaad ku jirtay waxay la imaaday filimkii ahay ham aabka dilmiin rahayta anelka buur la sameeyay waxayna haystay 630 dibcood halka dabcan ashwar yaray ayadan ay soo galcisay xidig weyn noqotay markaa ashwar yaray waxay la imaaday ham dulka dulka sanamo heed ahay ee taalo asagana dabcan noqday film guuleystay waa dabcan sanad kale oo 99 kii dabcan loo qiray in ashwar yaray qatarteeda wadatay in kale british scene ayadan waxay noqotay xidig weyn daawadayaasha qiimaha badan sababtoo ah filimkii soldier ayaa la imaaday dabyaaqadii 1989 xidig weyn noqotay xidigta caanka laga dambeeyay british scene sidaas waxaa ku dhamaaday 17 sano 90 ilaa 99 kii oo hoggaanka u haysa krisma kabuur 17 sano markii la fiiriyo 6 sano ugu horeysa waxa hoggaaminaysay maduri dixi halka dabca markii la fiiriyo 4 sano ugu dambeysana awood aan loo dhawaan karin krisma kabuur ee ku hoggaaminaysay overall markii aan fiirnaa sida guud 17 sano iska muuqataa daawadayaasha qiimaha badan star power ka maduri dixi iska leh sababtoo 17 sano awood ay lahayd waxayna la imaan daawadayaasha qabada in ka badan 5000 oo dibcood 17 sano awood ay lahayd filimada lagu xasuusto biggest hits ku noqdeen waxa kamid ah abkay hayn kon dilto baagal ah beta dil raja isaajan ee filimada kale la imaaday oo day kaalinta labaad waxa ku jirtay krisma kabuur oo 7 sano ay dabcan star power lahayd maadaama krisma kabuur 93 wixii ka dambeeyay xidig ay noqotay 7 sano dabcan waxay la imaaday 4500 oo dibcood oo maduri dix ay halis badan gelis waxayna la imaaday filimada dabcan lagu xasan doona blockbuster taariikh noqdeen sida raja hindustani oo kale dilto baagal ah hamsa saasayn iyo aflant hits ku noqdeen kamid ahayn biwi number 1 hero number 1 iyo filimo kale marka krisma kabuur 17 sano wuxuu u dhamaaday ayadoo cirka sare mareeso kaalin saddexaadna waxa ku jirtay kaajal oo ayda dabcan 6 sano ay star power leedahay xidig ahad waxayna la imaaday ku dhawaad 3500 ay la imaaday halka afaraad ay ku jirtay joyhi jawla sida haatan muqato kaalinta lixaadna waxa ku jirtay xidigta caanka sri devi oo qaybihii dambe fanka maqnad marka sidaas ay ku soo ilaa 17 sano ayadoo dabcan loo aqoonsan inuu 17 sano maduri iyo 17 sano krisma kabuur cirka sare gashay oo hadii ay san maduri dixi joogi lahayn fanka hindi krisma kabuur ayaa la wareegileed daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeena arimaha box office si gaar kaga hadlay nagaashanka ilaa 19 sano 3 atoora iyo 3 atirshuga ugu dambanaayeen iyo guud ahaan 17 sano ayaa loo aqoonsaday atooraha iyo atirshuga ugu dambadan waxaan filayna aad iyo aad u fahanteen intaasan ku soo ilaalinayna hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel kan Zaki Media subscribe saar like iyo share comment ka marno assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.